puntland ayaa ka laabatay go-aankeedii arrimaha shidaalka waxayna taageertay heshiis wadaaga wax soo saarka shidaalka ee ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo shirkadaha costline exporolation madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo ka hadlay ama ka jeediyey khudbad furitaankii kala fadhiga konton iyo koowaad ee baarlamaanka ayaa sheegay in puntland soo dhoweyneyso kafaa'iideysiga kheyraadka soomaaliya isla markaana ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadkaasi dowladda puntland waxay soo dhoweynaysaa kafaa'iideysiga kheyraadka soomaaliya sidaa daraaddeed waxay puntland diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dabiiciga ayuu yiri madaxweyne saciid cabdulaahi deni puntland ayaa horay uga digtay dhaqdhaqaaqyada la xiriira shidaalka soomaaliya ee wado dowladda federaalka iyo in la fuliyo hindisa sharciyeedka badroolka ee la ansixiyey labadi kun labaa iyo labaatankii oo ay ku tilmaantay mid sharci darro ah wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay maamul goboleedyada oo ay puntland ku jirto ka tala geliso heshiiska dib loola gelayo shirkadaha costline exprolation dowladda federaalk soomaaliya ayaa labaatan iyo koogii octoobar ogolaatay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyey soomaaliya shirkadaha costline exbrolation ka kaasi oo horay u diiday dowladii di hore ee madaxweyne farmaajo heshiiskaas uu ansixiyey wasiirkii hore ee batroolka cabdirashiid maxamed axmed ayaa waxaa diiday madaxweynihii hore ee maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee roble balse shirkadda costline explolation ayaa ku adkaysatay in uu yahay mid sharci daraah oo aan laga bixi karin